رندي وحن هلقن قصو قاضي دور مسؤول با رندي قصو قاضي وايو وحن قصو قاضي دي الدلقة انتي انو تشيرني ميلو قمان نام بحن مرانو دي عيال ياريارو كدح عيار ياهين مرانو وح كدح برانيني مرانو وح كدقيني دي الى يومنا هذا هدي قحيسي هدي دقال كتشيرتي دي انت با وادح جوغني wax qaso oo kaxmada iyo wax qaso waagiya cid ka soo hagaratay cid ka soo wuxuu qabtay bana deewaan arkayna waan waan walwal la socona qofka marka wax soo kordhiye ee wax qabta uu noo muuqda in la yiraahdo waad mahadsan tahayna oo la iska rab taago loo duceeyay uu mudan yahay si kuwa kalena ay ugu daydaan waa arin laga maarmaana maayirka magaalada maanta maayirka ka Cabdikariin Axmed Booge runtii dhowr iyo soddon ka sanadood waxaan la qabannin buu qabtay oo magaalada ka qabtay oo muuqda oo haday wado tahay iskuuladii haday tahay boorka fadhiyay ee suuliyadu haysteen haday tahay waxa weeye wax muuqda ayuu qabtay oo uu qabanaya oo u daalaya oo u daan walba ka qabanaya uu leeyahay war iska daay qabyaalada war magaalada aan wada shaqeyno war dalkaan wada shaqeyno war wixii inow wadahay wixii naga xumaaday wixii naga xumaaday runtii waa bogaadinayna oo waa tahniyadeynayna oo waa u ducaynayna Allaah ha barakeeyo halka uu joogo meel ka sareeyso umada wuxuu qabtana Allaah ha gaarsiiyo hana la isgarab taago oo inta xun ee rifayaasha heerifaysara runtii in laga difaaco oo marka laga celiya waa arin laga maarmaan weey qofka la dhirigeliya markaas qofku waa ku qabray laakiin qofkii hadaynu kusi fognaan sidoo xaji aadan yidhi dadka kale ninkii si wax tara waa tix galiya idinku raacli iyo taabidka waa ku tumataan tartar baa ka dhaaftaan ninkii toos idin wada yeyna taaso kale maanta aray naga suurta gali qofkii wanaagsan wax qabanaya waa inaynu dhiri gelinay meelkaas ugu horeeyo dadka inta ka hooseysay wax la qabanaysaara ayana waa mudayn laakiin waa hoggaanka u sareeya un meel waliba waxqabadka iyo waxqabad la'aantu isaga umay ka suurta galeysa haduu qofka u sareeya waxqabto wada wareegsan jaha waa la qabaraya haduu markaa iska fadhiiso deen la iska cunana waxa weeye saas uma wada qasay Umar bin Khattab xilligiisi ayaa qola adduunyo badan u keentay markay adduunyadii u keereen ayaa qola kale la yaabay markay say ilaahay dadka xoolaha keenay waa dad aamina markaas shakhsi kale oo nin kale wuxuu yiri maya umarow sunta fasanu walaw rata'ta la rata'u waxa keenay buu yiri adiga ilaaliyay hantidii ummada iyo xoolahoodii adiga ilaaliyay markaas ayayna ilaaliyeen hada daaqilahayd ayayna way daaqilayeen buu markaad adigu ilaalisay eedadigu cunay weeyday adigu luunsan wadaadigu baabasan wadaabay ayaguna hagaajiyeen marka waa qofka ugu sareeya madaxa uun bay wax waliba ay ku xulayeen ilaahay hayno hagaajiyo ku dadaala inaa madax wanaagsan taageertaan madax wanaagsan doorataan wax qabad iyo wanaag ku doorataan marka mid waa maayir korundii siyaasadeen ugu duceynay inaan u duceyno iska rab taagnaa runtii waa mudan yahay suulka labaad ee runtii isaguna aan halkan maanta ka xusayay ee runtii mudan isagana in la bogaadiyo wax badan runtii ayay laga weynay waa maareeyaha biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarad runtii ma ogin runtii laakiin wax qabad weyn baa halka wakaaladda biyahana ka socda maalin dhaweyd baan runtii booqday waanan ogaa wakaaladda xaaladda uu sii ahayd oo boorkeeda ayaan ka tirsanaan jiray geed deeble iyo biyashiinaha ayay biyo ku soo dhici jireen oo ijinay meelo yar ceelal yar oo hoose oo meel yar oo daashay oo qarraacda haysa ayaa runtii ay ka soo bixi jireen sistamkii oo dhan waa laga guuray sistam caalamiya baa runtii loo sameeyay maanta oo baraaga loo sameeyay ay biyaha dhan ku soo wada dhacayaan hal meel baa laga kaantaroolaya laydhkii iyo ceelashii iyo biyihii ku soo dhacayay iyo kuwii Hargeysa u soo baxay hal meel baa laga kaantaroolaya oo laga la socdaa system caalamiya baa runtii lagu sameeyay hadii aan deeqaha iyo waxa ay ummadu bixinayso ay laynagu caawinayo hadaanay gacan aamina helin hadii aanay sidii loogu talagalay aan loogu qabannin waxa weeye adduunkuna waxba kugu aamini maayo waxaagiina ma shaqaynayo runtii si wanaagsan bay uga shaqeeyeen si wanaagsan bay isugu dubarideen wayna ogeyn markay sistamkii hore ka guureenay biyaha soo xidhiidhiyeen inta ay kordhiyeen biyaha soo saarkii magaalada iyo intii biyaha magaalada heli jirtay iyo dadaalka badan ee runtii ay wadaan wax aad iyo laxaad runtii loogu bogaadiyo weye waxaa socda
oo garab socda dhaam aad u weyn ama biixleen aad u weyn oo runtii dhaamkii ugu weynaa ama biixleenkii ugu weynaa intaynu jirnay runtii la qabtaa halka ayana uu ka wado oo markaa waxa yare soo galaya ku wado oo doonaya biyo ballaarinta Hargeysa iyadana inuu ku soo kordhiyo runtii deeshaki badan baa magaalada iska jiro waxaan u kuurgalay markaan meesha xataa shaqaali ka shaqeynayay ayaan u kuurgal oo wareysay xataa gobolada ka yimaaday mar xataa wareysay waxay soo baxday dadka deefor samayaqaaniinta ah inay yihiin dad aqoontooda iyo kartidooda lagu soo xushay oo gobolada oo dhan ka wadaayay inaanay reer meesha iyo cid gaar ah inaanay ku ururin ayaa runtii soo baxday marka taasina waxay u baahan tahay runtii in la bogaadiyo oo la isgarab taago aad iyo aad bay runtii marayahan ugu ducaynaa Allaha barakeeyo hawsha iyo wanaaga wadana Ilaahay runtii ha la garab galo waayo waxa maanta magaalada u hagaagay waa wax dhamaanteen inoo wada hagaagay reer qura markaa wuxuu hagaagayaa marka xumaanaya runtii maaha yani waxaanan arag wax qabad noocaas oo kalaba narago inaan roodan markaa aan soo qaadan runtii hana la yaabina waxa runtii kale ayadana aan ku khatimayaa oo ayadana soo qaadaya wasiirka warfaafinta runtii Cali Maxamed Xasan oo intii yarayd wasaaradda warfaafinta joogay isaguna runtii wax weyn qabtay wax weyn ka qabtay wasaaraddi haday bilicdeedii dhismeesheedii runtii dadaal badan ayay ka muujiyay ayadana runtii waa ku bogaadinaya waana ku dhirigelinaya qofka wax qabta hadaan la oranin waad mahadsan tahay oo waxa saad qabtay hadaan la oranin la dhirigelin la iska rab taagin waxa weeye isaga iyo kii markaa wax baabinaya cunay waxa weeye day isku mid unbay noqonayaan marka mas'uuliyiinta runtii aan soo qaadayna iyaguna hasii dadaalaan kuwa kalena inay ku daydaan runtii ayaa laga maarmaana wada jirkeennana aan ilaalino waxqabsigeena aan ilaalino dalka aan u wada shaqayno qabyaalada iyo xumaantana aynu iska ilaalino meel aynu ku gaarayna ma jirtee ma ku dhibanay fahamka ereyo badan oo luuqadda ingiriisiga ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hortaagan tahay macmiil si aad taasi u xaliso adeega aqoon maal waxaad ka helaysaa barnaamijka ereyga maanta word of the day kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa ayaa adeegsigiisa lagu sharaxayo bil walba dhamaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guuleysto abaalmarin qaali ah ereyga maanta waa fursada kobcinta kaydka ereyadaada luqadda ingiriisiga si aad u isticmaasho qor ereyga word una dir 150